waxaan filayaa ashaaciradu daldalooyin fara badan bay ku hursanaa oo ku dadnaa daldalooyin fara badan iyo xadaa fara badan bay leeyeen bal gaarsiisan kufri iyo gaalimo hadaan hal mid soo qabto adigaagan wariyaha ah ashaacirada waxaad weydiisaa ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiibu inaga xiga waxaynu ognay shay kasto jira inuu dhinac inaga xigo ragga buunbuuniye runtii waa aragteen imika dadka u keenay ee u xayeysiye u soo bandhiga waa ragga aaminsan ilxaadka inaan ilaahay ba jirin iyo calmaaniyiinta sababtuna waxa weeye waxay ka dhadhansanayaan ay ka hoos harsanayaan jiritaanka ilaahay iyo inaanu alla jirin quraanka inuu haysano wuxuu ka aaminsan yahay makhluuq inaanu ahayn ba hadalka ilaahay subxaana wa tacaala ciyaadan billaah waxaa ka mid a sifaatka bacdu sifaat inay ta'wiiliyaan oo ay macno tiraan oo macnaheeduna ay soo baxayso in ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa ay u diidaan bismillah su-aasha saddexaad ee ah daldaloolada ay leeyihiin ashaaciradu amba akhdaada ninba nin u gabyo wuxuu yidhi go'baan kugu dadaayee miyaad weliba adigu geeraarta waxaan filayaa ashaaciradu daldaloolooyin fara badan bay ku huursanaa oo ku dadnaa laakiin waxaad mooddaa in haddii iyagiiba geeraareen oo bannaanka imaadeen in daldaloolladooda dadka loo sheego daldaloolooyin fara badan iyo akhdaa fara badan bay leeyihiin bal gaadhsiisan kufri iyo gaalnimo haddaan hal mid soo qabto aynu wada fahmayno adigaagan wariyaha ah ashaacirada waxaad weydiisaa ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggee buu inaga xigaa waxaynu ognay shay kastoo jira inuu dhinac inaga xigo iminka kamaradda inagu socotaa dhinac bay inaga xigtaa mikrofoonkan aad igu haysaa wuu jiraa dhinac buu iga xigaa adiga laftigaagay waraysanayaa dhinac baad iga xigtaa ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad tidhaahda ninka ashcariga ah xagguu ilaahay inaga xigaa kama jawaabi karo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala midig ma odhan karo uu inaga jiraa koruu inaga jiraa ma odhan karo af lixda jihaba amba hore iyo dambe iyo midig iyo bidix iyo sare iyo hoosba ninka ashcarigii ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan karo xaggaasuu iga xigaa marka madhabka noocaasa haddii la dhadhamiyo waxaa soo baxaysa in laga fahmo inaanu ilaahayba subxaana wa tacaala jirin oo imika marka kudhaa mikrofoonkaasi midigiiga ma jiro oo bidixiga ma jiro oo koriga ma jiro oo hoosiga ma jiro waxaa soo boodaysa mikrofoonkii ma jiro marka waxaan leeyahay waana su-aasha keliyatay ku margadaan haddii ashaacirada si toosa loo weydiiyo marka waxaan leeyahay ashaaciradana ragga buunbuuniye runtii waa aragteen imika dadka u keenay ee u xayeysiye u soo bandhiga waa ragga aaminsan ilxaadka inaanu ilaahayba jirin iyo calmaaniyiinta sababtuna waxa weeye waxay ka dhadhansanayaan ay ka hoos harsanayaan jiritaanka ilaahay iyo inaanu alla jirin imika ninka ashcariga markuu kudhahdo xaggan ma jiro alle oo kor ma jiro oo hoos ma jiro oo bidix ma jiro oo midig ma jiro macnaheedu waxaa soo boodaya ilaahay ma jiro ciyaadan billaah laakiin annagu haddaanu nahay wahaabiyo amba caqiidatu salaf haddaanu aaminsannahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga sarreeyaa carshigiisu ka sarreeyaa makhluuqaadkiisu ka baxsan yahay waana caqiida fidriya qof kastoo muslimi aaminsan yahay iminka adigaagan wariyaha ahi markaad ilaahay baryayso kor baad labadaada gacmood u qaadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fii qaswati bader markuu ducaysanayay labada gacmood kor buu u qaada qof kasto ilaahay baryaya islaanta miyiga joogtaa marka ilaahay baryaysa labada gacmood kor bay u qaadaa macnaheedu waa maxay ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waa ka baxsan yahay lagumana shabihi karo lagumana mithaali karo waanu ka sarreeya carshigiisa marka ashcarigu taasu isaga soo weydiiyey taa markuu soo helo jawaab u helo ayaa la eegi karaa lala hadli karaa daldaloladiisu way badiyeen waxaa ka mid a qur-aanka aynu haysano wuxuu ka aaminsan yahay makhluuq inaanu ahayn ba hadalka ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaadan billaah waxaa ka mid a sifaatka bacdu sifaat inay ta'wiiliyaan oo ay macno tiraan oo macnaheeduna ay soo baxayso in ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa ay u diidaan marka waxaa imanaysaa in madhabkaasi daldaloladiisu gaadhsiisan yahay gaalnimo iyo diinka bax ka intaasaan ku soo afmeeraya iyadana su-aasha.
واو اسبوع كيسوف يا عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 10 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها لا بعد 10 بعد كش بنكرتها